munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayo isla markaana lagu soo bandhigayay murashaxa maxamuud axmed oday muuse oo ka mid noqonaya murashaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Togdheer waxana munaasabadan ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer masuuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka dhalinyaro haween iyo madax dhaqameed ugu horeen waxa halkaas ka hadlay xubna ka mid ah madax dhaqameedka dhalinyarada iyo odayaasha soo doortay murashax maxamuud axmed oday waxaanay ka warameen isla markaana ku dheeraadeen taariikhda iyo sooyaalka uu ka soo qaatay horumarka iyo nabadeyntii dalka Soomaaliland murashax maxamuud axmed oday musharax ayuu noo sharaxay maxamuud axmed oday waa nin dalka nooc walba wuxuu uga qabtay hadday maxkamadaha tahay iyo hadday degaamada tahay iyo hadday ciidamada tahay iyo mid walba waa nin soo halkabaya wax ka qabtay halkan annagu saaka waxaanu nimi ujeedo aanu leenahay ayaanu halkan u nimi oo ah inaanu shaacinno musharax maxamuud axmed oday waxaanu aada ugu mahadcelinaynaa xukuumadda iyada iyo xisbiyada iyada naga qaatay maxamuud axmed oday oo ah nin qaaliya oo dadkii horaa sharaxay aqoonyahana oo aan ma ooshin raban oo aanu isnidi xukuumadda iyo xisbiyada iyo golaha baarlamaanka iyo dadweynaha uu ka soo jeedo iyo dalka iyo diintiisa intaba waxbu ku tarayaabaanu annagu isleennahay maxamuud axmed oday kaasoo markaanu ka baaraan degnay qof waxuu qabta beesha uu ka soo jeedo oo gobolka uu ka soo jeedo waxuu qabta oo qaranka waxuu qabta markaanu eegnay ee shaandhaynay ee daraasad ku samaynay waxaanu ku wareejinaynaa maanta xisbigii aanu ka sharaxnay inay uu ka sharaxnaa oo ah xisbiga kulmiye musharaxnimada maxamuud axmed oday waddantiisii wuxuu u soo dhigay oo halkan u fadhiyaa ilaa lixdii subaxnimo musharaxiisa uu soo doortay soo xusay ku kalsoon yahay raacsan yahay inuu caddeeyo oo ah wax laysku fahmo waxaanu guniyo qarba ku dhiijinay inuu reerka musharax u yahay maxamuud axmed oday oo nin mujaahid oo la yaqaan uu yahay nin aqoonyahana yahay cidna aan lagu doorsanayn ninkaasaa noo musharaxa maanta innagu shaki kama qabno maxamuud inuu soo baxayo xusbiga kulmiye guddoomiyaha murwooyinkeen ka socda dhammaan waxaanu idiin sheegaynaa waxaan naga guddoomaysaan waxaweeye ee aan la shaqaynaysa annagu aan la shaqaynaya waa maxamuud axmed oday weeye waxaanu leenahay waxaan soo dhawaynanayo cududeeda iyo dhinacayaga iyo adduunka iyo orod baanu ku garab taaganahay maxamuud axmed oday mujaahid maxamuud waxaaban loo daalin oo la isu canaanan maxamuud waa mujaahid waana muqadis inuu guulaysanayo way noo caddahay bulshada soo xulatay mujaahid maxamuud axmed oday hawsa rinka la yidhaahdo ragga iyo dumarka iyo xigtada soo dooratay waan ku hambalyaynayaa dalkaa u hiiliseen ilaahay haydin la qabto maanta waxaa jaan isku haysataa ama aynu wakhti u haysanay inaynu keenno qof waddanka aragti fog leh qof aqoonteeda leh kartideeda leh waayo aragnimadeeda leh danta waddanku ay wax kasta kala weyn tahay la wareegidda ama ku dhawaaqidda xisbiga kulmiye ee musharaxnimada maxamuud axmed oday rofesoorka intaasay daaran tahay halkan waxaan u nimi inaan taageerno maxamuud axmed oday oo aynu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hadda la bidinkada leeyahay miisaankiisa aynu ku dooranay gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer Ismaaciil Xalana Daahir gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye Marwo Nasre Qalayaxa iyo sidoo kale xubno ka mid a dhalinyarada xisbiga kulmiye gobolka Togdheer ayaa iyaguna soo dhaweeyey murashax maxamuud axmed oday murashaxan la soo xulay waa nin dadku wada garanayaan oo aqoonyahana waa nin shuruudihii ay baarlamaanku ku xidheen murashaxiinta iyo kuwii xisbiyadu ku xidheen iyo kuwii dadka deegaanku ku soo dooranayeenba buuxiyey runtii sibadan qaaliga ah ee lagu sharaxayo mujaahidka
aqoonyahanka aan maanta gobolka Togdheer waxaan xusbiga kulmiye mar koowaad iyo mar labaad ba soo dhowaan leeyahay insha Allah taala waxa leeyahay mujaahid murashax waad guuleysan doontaa insha Allah hadii Allah idmo idinkuna waxa leeyahay deeforta ugu deeqaan marka hore waxaan halka ku soo dhaweynaynaa ku hambalyeynaynaa mujaahid maxamuud axmed oday oo ah musharax oo qalma maanta xaflada tan iyo munaasabada tan qiimaha badan ee halkan hoolkan maanta dadku ilyarto isqabatay waa u baarigana waa soo dhaweynaynaa maxamuud gudoomiyaha gobolka Togdheer maxamed diriye xayde oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay isla markaana ka marqaatay kacay shakhsiyadda iyo sidoo kale wanaagga murashax maxamuud axmed oday waa maalin weyn waa maalin qiimo leh waa maalin aynu qaadanay mujaahid u soo halgamay dalkan mujaahid qiimo weyn ku leh dalkan mujaahid usoo naafabay dalkan aa usoo xusheen inuu uga mid noqdo golaha wakiilada ee doorashada cusub soo gelaya aad iyo aad baan idinka ugu mahadnaqayaa aad baan u soo dhaweynayaa mujaahidka aa soo xusheen hadday tahay gobolka hambalo saabka ka ah ee mas-uulka ka ahay iyo hadday tahay xisbigaba sidaa usoo qaateen baanu idinla qaadanay gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay murashax maxamuud axmed oday muuse oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer waxaana uu mahadnaqay madax dhaqameedka odayaasha iyo sidoo kale dhalinyarada soo agaasimay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay murashaxnimadiisa waxaan si rasmi ah ugu tartamayaa golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ka tartamayaa gobolka Togdheer waxaan ka tartamayaa xisbiga kulmiye waxaan u baahanahay codkiina iyo taageeradiina waxaan fariin u dirayaa ardayda iminka qaar ay professorada yihiin oo aan hubo heerarka kala duwan ee jaamacadda marayaan ee aan ka soo saaray jaamacadda Burco ayaan fariin u dirayaa waxaa la joogaa waqtigii aqoonyahanka waxaan doonayaa mutacallimka siyaasadda yaqaana ee hablaha leh ee dhallinyarada inamada leh ee leh da'da dhexe anigoo kale ah inay ku soo noqoto siyaasaddu kala dooranayo isaga noqdo Khaliil Barra Uraan TV-ga Qaranka Soomaaliland magaalada Burco